ayo umarinae allah ayo nagabhi aba marinae allah ayo allah ayo allah ayo umari nae allah ayo nagabhi aba بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الهي با مهدله ان الهي غوبتن سو كان كان يا مهدله الحمد لله رب العالمين ان انغو كلي مالنتي صدحات اما مالنتي افراد ان يداه كلي وحقيب كو جيرنا ان غوبهي اي دد كو سو يمادين اي ديغانك اي كو سو بركعين دد كانو قيبلني مانتا او اه 500 كوبان darku waxa weeye ila 800 qoys aan raashika iyo hawlaha kalena ila 500 ay yihiin oo maanta ahayn 3 qolo ayaan maanta ahayn qolada ka jacaysa jaamacadda Golis ee sharciyada Islaamka iyo qolada hadii la idmaayo khayrka la siiyay wanaag fariista iyo xumaan reebista oo nala shaqo jamciyada raxmad la shaqeynaysay waayahanba iyo jamciyada raxmad khayriya iyadoo aanu goobtan aanu maanta aanu ku qaybinay goobta u dambeysay tahay casarkii oo cadaad sii dhacayso waxaanu u mahadnaqaynaa ummada ka soo qayb qaadatay barnaamijkan rag iyo dumarba oo ay ugu horeeyaan gudida jaamac gunti ee hadeen suuqa hodan oo iska soo ururiyay raashigii maanta aanu bixin inteeda badnayd oo dhan iyadoo la soo kaashaday iyadoo aanu dad fara badan ugu nimid halkan iyadoo xaaladu iska adag tahay iyadoo aanan wixii aanu sidnay aanu wada gaarin waliba oo busadayaasha naga go'een oo bixii naga go'een wax walba naga go'een haddana xilliga aanu marayno halkan waxa anigu aan leeyahay ilaahay ba horta mahadle dadka way u wada mahadsan dadkiisa ka soo qayb qaatay dadka wax soo bixiyay waxaan leeyahay ugu mahadnaqayaa baaq aanu jeedinayaa waxaan leeyahay waxba aanu qaban karnaa ummadeena waxba aanu tari karnaa ummadeena aanu wax soo gaarsiino waxaan leeyahay dhammaan dadkeena haddii aad magaalada jooga haddii aad maayo mi iyo magaalaba iyo qurba iyo gudaba dadkeena wax soo gaarsiino dadkan meelo fog bay ka soo guureen wax badan bay u baahan yihiin dhaxan baa dhacaysa waxaan leeyahay dadkeena haddii aad wax la soo gaadhno waxaan ku soo gabagabeynayaa oo kale haddii aad waxaan leeyahay baaqan jeedinay waxaan leeyahay walaalayaal qof waliba qofku wax yar bixin kara iyo qof wax weyn bixin kara marka iskaashadaan wax weyn bay noqonayaan marka waxaan leeyahay gudaya dibadba aad baad u mahadsantiin dadka soo qayb qaatay dumarkana la shaqeeyay dhamaantood ee dharka soo ururiyay ee hadiyabeen u taagna aad baad u mahadsan jazakumullahu khayran waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah Sheikh Hassan oo gudida wanaag fariista xumaan reebista oo iga xogalsana oo halkan joogay saddex xisho joogay oo dadkan soo ururiyay ayaa kala soo dhaweeyay barbarkaga taagan alxamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam وبعد إلهي با سبحانه وتعالى ما حد أوردن مركو هوريس قالي أن كل سيدا شيخ عبد الله شيخي وحن كسوغنا هالكن قبل كون شوغي ويكن سبت ديبا نمد إلا ما أنتو أربعة بان شوغي أن كل مالمي هورنا وان لسعودي وحوي أن مدة ما أنت اللحية طبعا مالموضي كوتهاي أيا صوبحتان كي يقول ريسي وهاشم عيادة يو قدي دوانا كبريس هاي صوبحان muddo 16 maalmood laga joogay ahayd muddo inta maanta iyo maalinta u dhaxaysayna mar baan soo baxnay marka markii hore aan soo baxnay iyo maanta farqiga u dhaxeeyay ummadu siday halkan u timid ayaan doonayaa inaan warbixin ka bixiyo insha Allahu ta'ala maalmahan u dambeeyay sidii roobku meesha ugu daay roobku wuxuu daay 24kii bishii 12aad hadda muddo imika laga joogo maantana waa 7 waa muddo 13 maalmooda dadka soo guuray muddada 13 maalmooda iyo dadkii hore u soo guuray markaan isku qiyaasno geediga loo soo guuray gobolkan Gabiilay iyo agagaarkiisa wuxuu bilaabmay 10kii bishii 10aad
laba kun iyo lix iyo toban iyo maanta oo ay taariikhdu tahay toddobadii bishii laba iyo tobnaad laba kun iyo lix iyo toban muddada intaa leeg oo ah allahuma salli calaa muxamed toddoba iyo konton maalmood ah marka aannu qiyaasnay annaga oo ka duulayna baabuurta laamida gebilay soo marta aroortii waannu ku qiyaasnay afar iyo labaatanka saacadood inay yihiin saddex boqol oo baabuur markaannu ka duulay halkaasaynu qiyaasnayn isku celcelinay runtii dadka labadii maalmood ee hore aannu nimid dadku waxay ahaayeen tiradoodu aad bay u yarayd wixii aannu sidnay si fiican bay u gaadheen laakiin maanta waa kayrulcaadi xadkay ka baxeen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal marka u horeysa ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan mahadnaqaynaa dadka hawsha ka qayb qaatay kuwa soo ururiyey iyo kuwa bixiyey iyo kuwa magaranaysa taakuleeyey ayaan mahadnaqaynaa halkan markaa walaalayaal markaan intaa kaga baxo waxaan ku sugannahay deegaanka la yidhaahdo ilmadeddo oo ka tirsan gobolka gebiile shaksiyan anu markaan iska warramo waxaan ahay cuqaasha ka howlgasha gobolka gebiley gaar ahaan galbeedka gebiley markaa runtii waxaa soo dhacay dad abaara ku dhaceen oo soo guuray oo geedi badan soo galay oo baabuurisido oo dad iyo duunyaba dambasa markaa waxa weeye hadal waxaan ku soo gaabinayaa in la ogaado dadkaa soo guuray oo iska jilicsan oon muur wadanin laakiin ilaahay mahadii waxa ah roobkaa inoo da'ay baa buuxiyey biyihii ballayada oo ballayadii biyihii way ka hagarbalaayeen doogna way haystaan wixii allooga calfi beerahana waa looga baxo caleemihun baa laga dhex qaatay marka waxa weeye guddida heer qaran ee abaaraha waxaan ku celcelinayaa inay galbeedka ogaadaan culays baa saaran dad badan baa ku soo qaxay oo itaal daran oo walaalahooda marka hadalka badin maayo waxaan ku soo gaabinayaa sidaa ha la ogaado sala allahu alay slam alay wasalam ugu horrayn ilaahay baa mahad oo dhan iskale ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa ilaahay waxa weeyaan dad muslimiinu inaga dhigay mar labaadna ilaahay waxa mahadiya inaynu waxa weeyaan wixii itaalkeena aynu sanadkii hore iyo sanadkanba waxa weeyaan la dadaalayo dadku ha kale dadaal badnaadaan waxaan ku soo dhowaanayaa anuu erey kooban oo ereygaa imika caaqilku hadalka ugu dambeeyey uu lahaaya hadday tahay guddida abaaraha ee heer qaran hadday tahay culimmada oo baraarujinta looga baahan yahay hadday masaajid joogaan iyo hadday meel kale ka hadlayaanba oo jimcayoga laftooda aanu saluugsanahay weli ana arrintaasi waxa weeyaan baaqeedu uu yaryahay oo dadku iyaga waxa weeyaan u dhegan nugul yihiin haddii ay tahay waxa weeyaan cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadan karaysa ama wax tijaarta hadday tahay waxa weeyaan hawsha maanta taalla hawl qofkii caqli lehe wuxuu fahmaya loo sheegaya maaha laakiin waxa weeyaan fari kama qodna ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu raxmadda ilaahay noo shuba iminkaba maantaba baad maynu hadal haynen biyunbaa la hadal hayn lahaaye ilaahay wuu ina soo waraabiyey ee meelo badan roobka ina siiyey ilahay baa mahadle ilaahayna ha inoo soo siyaadiyo laakiin waxaan leenahay welibaan waxaan la sii hadlayaa hargeysa oon aniguba deganahay hargeysa dad badan oo waxa weeyaan maanta degani fooqiya ku tartamayaanoo ay waxa weeyaan indhaha ku hayaano nin weliba leeyahay ka fooq dheero hebel laakiin waxa weeyaan way kala fog yihiin maanta nolosha ummaddeennu ay ku sugan tahay iyo dadka fooqyada ku tartamaya waxaad mooddaa laba ummadooda wada dhashay ama laba ummadooda isku mid aynaan ahayn ee aynu waxa weeyaan laba ummadood aynu kala nahay baa la moodaa ama laba qaaradood ku kala nool lahay waxaan leeyahay maanta ninka fooq ku tartamayo ee maanta waxa weeyaan wax bixin karaya ama bakhaaro waxa weyaan intuu rasaynayo birta iyo dollarka rasaynayo aakhira waxa weeyaan dambaysa lan tanaalu bira xataa tunfiqu mimaa tuxibuuna ilahay wuxuu yihi waxa weeyaan ilaa aad waxaad jecaysiin bixisaan wana samafalka gaadhi maysaan asxaabtana ilaahay wuxuu ku ammaanay inay muhaajiriintii ansaartu siday waxa weeyaan ula dhaqmeen oo ilaahay yidhi wayusiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun waman yuuqa shuuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun ilahay waxa wixii nafahooda u baahnaayeen ayay walaalayoosha mujaajiriinta ah ayay u hureen baa ilaahay yidhi midhka labaad waxaa ilaahay yidhi inamaa cinda allaahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun waxa ilaahay agtiisa yaalla idiin khayr badan haddaad wax fahmaysaan maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaq waxa agtiina yaalla waa dhammaan doonaa laakiin ilaahay waxaad xaggiisa ula baxdaan baan dhammaanayn baa ilaahay waa nin fooq dhisa iyo nin waxa weeyaan lacag ururiyooba qabri baa kaa dambeeya maanta ummaddeen idiin baahantahay berina waa laga bixi doonaaye yaa la doogina waa la doogaya la dacaroon bay taagan tahaye waxa weeyaan maanta gobonnimada iyo dadnimada ha la gartaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dadka ka qayb galay sheekh cabdalle guddoomiyaha hay-adda raxma guddida wanaagfarista iyo xumaanreebista caaqilka kolley waa markii ugu horreysay ka qayb gasho jaamacadda golis kuliyadda sharaacada iyo daraasaadka islaamiga
waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardaydii ka qayb gashay ee sida hagar la'aanta uga qayb gashay hadday tahay lacag la bixiyey iyo dhar la bixiyey iyo wax walba ay tahay waxaanan ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo waxa aad bixiseen waxaana laynooga baahan yahay ummaddeenni wataa cidna uma maqna ceelna uma qodna maantay taakulo u baahan tahay maanta inaynu ummaddeenna taakulayno markaynu dhulka iskaga naxariisanna ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga naxariisan doonaa waxa weeyaan cirka cidda keliya la baryaye ee loo noqonayaana waa ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha in la yidhaha hay-ado caalamiya dowladayna soo gargaar marka uga horreysa cidda aynu baryayna waa ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahayna wuu isku keenay imtixaamayaa waxaan leeyahay dadkeenna war ha loo gurmado ummaddii wataa maanta runtii aad baan u jiridhacooday markaan arkay xaaladda dad iyo dunyo ay ku nool yihiin ha yeeshee ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadii dadka way soo dhoweeyeen dadka dadkana waxaan leeyahay sidaa u soo dhoweeya dadka deegaanka kuwa kalena waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala waxayna siiyo waa inaynu ugu gargaarno ummaddeenna aynu u damqanaa loo baahan yahay waad mahadsantihin shukran baaraka allahu fiikum wajasaakum allahu khayr waa hagaag daawadayaal waxaan ku sugannahay deegaanka ilinta islamarkaasina ka tirsan gobolka gebiley saa daawadayaal arkaysaan dadweynahan usoo hayaamay deegaamadan islamarkaasina ka soo hayaamay deegaamada gobollada bariga somalilan islamarkaasina abaartu saamaysay ayaa waxaa loo qaybinayaa deeqo kala duwan oo iskugu jira raashin dhar iyo bustayaal oo ay hay-adda alraxma alkhayriya ay dadkani u qaybinayso waad arkaysaan daawadayaal dadkani waqti xaadirkani si toosa ay ugu dulfadhiyaan deeqahan kala duwan ee la siiyey iyadoo oo aan weydiin doonno muxuu ahaa dareenkooda walaal magaca xagad ka timid waxaan ka yimid gobolka sabawanaag degmada sabawanaag ee gobolka maroodi jeex muddo inteeraba soo socotay soo soconay bil dee adigu ku dhow waan gartay ayuu soo soconay marka halkaan waan gartay waan iska fiican walah halka waxaan joognay ilaa tadbaaba si fiican waxba ka sheegan mayna wallahi waxaan wanaagay deeqdan lagu siiyey bal ka waran aad baa dee ugu mahadnaqayna aad baan ugu mahadnaqayna deeka soo dhibiya kena lagu soo dhibiya kena siiyeba ilahay baan ugu mahadnaqayna walaal magaca ibrahim cabdilah usmaan baa la yidha ibrahim xagee ka timid waxaan ka yimid kaamtuug kaamtuug baa ka timid bal waxaad ka warantaa abaarta abaartu aad bay wallahi u saamaysay dadka waata halkaana marinay sidaad aragtaan marka waa meesha maanmaka joognaa ilinta la yidhaa oo gobolka gebiley ka tirsan waanaka may ismalihi waa hagaag daawadayaal deegaankan ayaan ku sugannahay waqti xaadirkan isla markaasina ilinta la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka gebiley sa daawadayaal arkaysaan dadkani waxaa loo qeybiyey deeqo kala duwan oo loogu talagalay sidii ay dhaxanta uga huwan lahaayeen oo isugu jirta bustayaal raashin iyo dhar mid ka mid a ayaa barbarkayga taagan dadkaasi soo hayaamay walaal magaca axmed bakayd baa la yidhaha axmed wa kaa ka timid waxaan ka yimi meesha laga saba wanaag haye ee gobolka maroodi jeex haa waan gartay markaa dee makana ilaahay halkan una keenay haye waananu fiicannahay waan gartay abaartu imika way wallaahi aad buu dee dadku waa culisiyo aad buu u soo qaxay moogtay markaa way in badan buu dee soo socday markaa adigu kole dhaxan iyo qajaja waa jirtaa markaa waaimikana waan wanaagsanay ilaahayna waan ugu mahadnaqana magacaoyo dhimcaa askar xagad ka timid dherer weyne ayaan ka soo cayaanay waan gartay markaa waxaanu soo degnay halkan daymiga dooxan waxaad ka warantaa muddo intaleg baad ilaa darar weyne ilaa gebiley usoo socotay waxaanu soo socday toddoba geedi ayaanka markii horean soo hayaano imiga laakiin toddoba geedi aanu soo guurnay markaa bator baanu ku jirnay imigana laba habeen baan halkan u hoyday markaa dawa sidaa waxaad ka warantaa bal abaartu sidii saamaysay abaartu walaahi guu waanu lahayne guuii wixii ka dambeeyey ayaanaan waxba helin markaa abaarta dee darteedu baana soo rartay deegaanna maan ahayn reer guuraa baan ahayn xoolo maxaad lahayd xoolo adhiyo geelba haye markaa dee labadiiba wadanaa abaarta maxaa ku leeday abaarta wax dhintay ma jiro laakiin u taag daray waan gartay haye adiga waxba kaagama dhiman lakiin dad kale waxay noo sheegeen wax ka dhinteen may aniga waxba igama dhiman ilaahayse wuxuu runta sheega ma odhan waxba igama dhiman hooyo magacaa aamina axmed xirsi baa la yidhaha aamina xagad ka soo hayaanta marka hore ka timid waxaan ka soo hayaamay salaxda shadeed haye haye muddo intaleg baad soo socotay waxaan soo soconay lix habeen baanu jidka ku jiray waan gartay halkana laba habeen baan noo hoyanay haye haye maanta hay-adda alhuda hay-adda alraxma alkhayriya ayaa maanta idin keentay deeqo kala duwan islamarkaasina deeqdan lagu talagalay sidii aad u manaafacaadsan lahaydeen islamarka raashinkiiu ka mid yahay bustayaashiiu ka mid maxaa la idin siiyey maanta waxaana la siiyey bustayaal
waxaan la siiyay mariyo waxaan la siiyay raashin qoladii noo keentay in Allah ka jisaaysiin insha Allah bismillaah ka waagaag daawadayaal eenay dadkani u soo hayaamay deegaamada kala duwan isla markaasina waqti xadirkan ku sugan deegaanka Ilinta oo ka tirsan ee gobolka Gabiley ayaa waxa loo baahan yahay sidii guud ahaan ba umada Soomaaliland ee daawanaysa telefishinku sidii ay ugu soo gargaari lahayn isla markaasina gacmaha isku qabsan lahayn sidii dadkaasi loo caawin lahaa hooyo kamid ayaa barbarkayga tagan hooyo magacaa Xaliimo Xaliimo hooyo ma qoraa halka soo hayaan dad ka timid waxaan ka yimid iray guuxa halka la yiraahdo haye halkaas aan ka yimid waan gartay gaari baan sidii haye labana waan soo guuray haye hooyo waxaad ka warantaa abaarta saameyn inta laga badgu yaratay ya abaartu sayidna saameysay dee way wallahi dhulka way ku ballaarantay waa taatan halka keentay ummadii nabiga haye wadaa waa abaarta maanta maxaa lagu sii hooyo waxa la isiiyay maryahan iyo saafarna waxna lagu siiyay gadbada qamadii in ural in magaca aw heeba la yiraahdo heeba hoble aw heeba halka ka timid waxaan ka imi meesha la yiraahdo rabaso galbeedkiisa ku dhow deegaanka rabaso marka halka abaar xun baa ka dhacday hadii aan la yahay wixii aan yahay wuu iska baqti geelna waa farfadhiya een xaqan Soomaaliland iyo xaqii raxmad uu heshay umaan u soo qaxna baabuurtana soo qaaday wax nool iyo ma naasiin wax lacag ma naasiine waxa wixii waxaa ka hara ayuu meen wada leenahay sidaasana wada ka nabada Ilaahay nagu keen een imakana xooli ma na soo wada qaadin riyihii iyo geelii iyo dumarkii iyo caruurtii yaryarada waanu ka nimid xala u dambaysay inala soo hadlayana waxa Ilaahay dad iyo xoolo gaajaan ayaan u baxtiyeyna xooli way dhamaadeen ha wax yar ba ka sii nool dadkiiba imika nafla caarida iyo ay Ilaahay waxa la cuno meel uu noogu soo qayliya halkan imika meel yar halkan la yahay in botoragteeda ayaa anagu aanu deganahay marka waxooga yaro idaya waa la isku soo dardaray baan halkaa ku hayna nalama socdaan wax dumari caruurta wixii aad gacanta noo raacaysay iyo in yaro idaa maan soo kaxayna bartaaim reer taagano kalaanu fadhinaa baa ma haysano bustayaal ma sidano wax raashina ma sidano wixii deegaanka barakaysanay maalmihii hore galaamadii una siiyay way naga dhamaadeen waa cadilanay wallahi dawladda Soomaaliyeena way mahadsan tahay dadkeeda way u gurmatay si qiimo badan bay ugu gurmatay way caawinaysa Allah ka jisaaysiyo Ilaahay ka jisaaysiyo Ilaahay ku garab galo Ilaahay hadii Allah ay abaalkeeda haydisiyo dadkan waa dadkiini waxba ka akran maysan Ilaahay ba gacan weyn leh waxayna wada gaarsiyo Cabd iyo Caasiba ustaas igadi oo hayba waxad ka warantaa in marka deegaanka Rabasa ka timid ed xagan iyo Gibiley aad timid dadka deegaanku sidii soo dhaweeyeen dadkan deegaanka ah ee aan wadankan ugu nimid Gabiley iyo ilaa kala beerka dad waxaan ugu nimid nasaba oo Ilaahay yaqaana oo Islaama oo nasoo dhaweeyay oo gobolnimo dushooda taalo oo aanan aqoon isu lahayn laakiin samagacooduna markii hore maqli jirnay ayaa Ilaahay iska haya baray dad sharaf leh oo cis iyo sharaf ku nool oo walaalahooda u yimid jacayl oo soo dhaweeyay ayaan halkan ugu nimid aad baan ayagana u salaamayna dawadayaal waxaan ku sugnay deegaanka Ilinta weyn oo ka tirsan gobolka Gabiley isla markaasina dadkani soo hayaamay isla markaasina deegaamada kala duwan waqti xadirkan jooga oo ka yimid meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada galbeedka Soomaaliland oo ay abaartu waqti xadirkan keentay isla markaasina saameysay ayaa hay'adda Al-Rahma Al-Khayriya waxa ay u qaybinaysaa deeqo kala duwan oo ay dadka dadweynaha deegaamada ay soo hayaameen la siin doono mid ka mid ah ayaa barbarkayga taagan dadkaasi soo hayaamay walaal magaca Jamaal Xuseen baa la yiraahdaa Jamaal Xuseen waxa ka timid waxa ka imid Oodweyne degmada Oodweyne degmada Oodweyne marka ay gobolka Dadmareen ha Dadmareen muddo inta lagu soo socotay de muddo badan baan soo soconay marba meel aan ku sugnayn ba waan gartay ha muddo badan baan soo socday haye waa dhulkuna waa abaar balaar ma ka dhacday oo ka waraysaan biyaan ba ka dhacday dabadeed inta war soo jeednay uu imi kaanu imi saddex bilood baan ugu maray socodka intaan soo jeednay adeer magaca waxa la yahay Axmed Jaamcaadan Axmed Jaamac waxa ka timid waxa ka imid gobolka Sabab Wanaag degmada Sabab Wanaag degmada Sabab Wanaag gobolka Maroodi Jeex ha waan gartay muddo inta lagu soo socotay waxaan soo soconay 17 geeti baan soo guurnay ayaa soo socotay haye xooluhuna way jilicsan yihiin waan gartay
إن إما كاب أرقام وضع وحوي إن إلا بقولي تطواتن أرد ترين أول أنت أنت أنا وأنا سوتشيت واحد لقي بسده ما لها هدي ليش اللي تبغون سوتشيت مين أنت هذا بدأت نادى هالكلام بالله نكهنا وأنا سكوا نكسر نيم مك ما شاء الله من وشيت لا ودي واحد ساق الله يقول يحول وحكم من أيام يعني ساق الله بينا واحد الله تبدأ ولا كسرنا وانا هلون لك عن غبطة هذه اللي شلي هاي تبدأ واسكن بعيس النيمك بارناي